dufcadii shanaad oo arday ayaa ka qalin jabisay macadka shareecada iyo luuqadda carabiga ee khadiija ee ku yaalla buu hoole xaflad ballaaran oo loo qabtay ardaydan ka qalin jabisay macadkan waxaa ka qayb galay guddoomiyaha jaamacadda bariga afrika doctor cabdilaahi cabdisamad cali xasan mas-uuliyiin ka tirsan macaadida sare ee diiniga ee ku yaalla buu hoole culimaudiin cuqaal ugu horeaalkan waxaa ka hadlay maamulaha macadka khadiija ee buu hoole shiikh axmed maxamed xaaji nuux waxaana uu faahfaahin ka bixiyey ardaydan ka qalin jabisay macadkan qaar ka mid ah xubnaha golaha cuqaasha buu hoole waalidiin iyo mas-uuliyiin kale ayaa hadalka lagu soo dhaweeyey ugu dambeyntii macadka waxaa la aasaasay taariikhdu markay ahayd bishii sagaalaad kowdeedii 2013 waxaa aasaasay oo aasaaskiisa ka lahaa habla ka qalin jabiyey jaamacadda bariga afrika ayaa markii koowaad aasaasay macadkan macadku wuxuu soo maray maraaxiil badan waxaana ka qalin jabiyey shan dufcadood oo tan maanta ka qalin jabisay ay shan ku tahay waxaa lagu dhigi jiray markii hore amaba lagu aasaasay iskoolka hawds ka dheri ayaa macadka goobtiisii hore ay ahayd asalka ahayd macadku wuxuu markii hore ku bixi jiray hablo khaasa maadaama hablo ay aasaaskoodii hore ay lahaayeen wuxuu ahaa 4 sano ee hore khaas wuxuu ahaa dumarka ayaa ka qalin jabin jiray oo dhigan jiray oo waxbarashadooda ku tiyan jiray hadda markay 2018 ama sanad dugsiyeedkan hadda dhamaaday waxaan ku kordhinay macadka qayb wiilala baahida xaafadan uu ku yaallo oo taagan ayaa arday wiilala intay noo yimaadeen ayay dhaheen waxaan rabnaa macadka inaad noqortaan ardayna aan ka noqono baahida daraaddeed ayaa waxaan ku kordhinay qayb wiilala macadku hadda wuxuu ka kooban yahay hablo iyo wiilal waxa uu ka baxaa goobtan hadda aan joogno qaybteeda hoose waxaana la dhigtaa xilliga duhurkii uu cilmiga sharciga baranayo wuxuu ka dhigan yahay qof cibaadaysanaya cibaado markaas waxbarasho aan cibaada la soconin oo maadi ah oo qofku inuu aqoon helo mooyaane uun wax cibaado ay ku dheehnayn iyo cibaado iyo aqoon wada socda waqtigiisii oo dhan uu cibaado yahay runtii waa nasiib iyo qiimo aada u weyn iyo fadli ilaahay subxaana wa tacaala waxaan markaas u hambalyeynaynaa dhallinyarta qalin jabinaysa ama qalin bedelanaysa waxbarashada haddii ilmaha uu waalidku ka jilcisan yahay oo hama barto hooyo kastii mas-uuliyadda ha eegto ilmaheeda oo maaragtay ha ugu dadaasho qaybta labaadna waxaan ka tusaalaynayaa insha allahu macalimiinta oo macalimiintu sida ay maaragtay wanaagsan ay halka usoo gaarsiiyeen waa dadaalkooda waxaan leenahay dadaalkiina sii labanlaaba siina hagaajiya siina wada insha allahu biidnahi kariim qaybta saddexaad waxaan in yar odhanayaa iyagana ardayda ardaydu waad mahadsan tihiin aada iyo aada baad maaragtay wax usoo barateen oo idinka muuqataa idin barakeeyo allah idin barakeeyo hana la dadaalo oo dhagarta gaalada iyo daalimiinta ha la iska ilaaliyo facebookyada iyo sheydaamada shaqadooda ha laga hadho ha la dadaalo macalimiinta iyo waxbartay iyo ardada waxbaranaysa iyo waalidiinta ka soo shaqaysana ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro dadku waxaa jirtay mar uu jaahilnimo isubaday iminka diinigiisa badan abi waaqidati rusuqa lhuda man lilhidaayati yasalu اسمع كلام محقق في قوله لا ينثني عنه ولا يتبدل حب الصحابة كلهم لمذهبي مودة القربى بها التوسل ولكلهم قدر على وفضائل لكنما الصديق منهم أفضل وحركوا بورين لا أكبر لهم إنها كاريك سيولا نيال في عام بيقارين إلهي أبركيو إلهي نهو سخرو بحيث انبأ وحرنا الله بركيو waalidiin tan waxaan leenahay dadaalka arurta waxaa ka fiican oo ka muhiimsan ka waalidiinta marka waxaynu iskula gardaarmaynaa in aqoonta iyo cilmiga la barto ardayda cusub ee soo iltixaaqaysa insha allahu tacaala macadka iyo macaahidda icdaadigaaba guud ahaan waxaan ugu bishaaraynaynaa in loo dejiyey waxa weeyaan manhaj iyo muqarar tafatiran oo laga shaqeeyey oo rag ama culimo ka mid a aqoon-yahanka gobolka ay waqti ku bixiyaan timaamulka macadku dadaalayaa sheekh axmed xiir jazaakallah khayr macadkan sanad ka hor buu qabtay isagoo wax faradoon ku jiraan oo hoosu dhac ah
maantana meel fiican buu soo gaarsiiyey inay wiilal uu ku daray gabdhihii ay si fiican u qalin jabinayaan ardaydu tiradoodu ay fiican tahay intaasoo bulshada maanta isu keenay ninka dhallinyarada ah waxay ku tusanaysaa raganimadiisa ku tusanaysaa iyo inuu markaas u dadaalayo si dad u soo saari lahaa idinka markaa waalidiin ahaan iyo ardayba waxaa idinla gudboon in laga faa'iidaysto laakiin cilmiga haddaadan ku camal falin cilmigaasi waxa weeyaan adduun iyo aakhirana waa lagugu ciqaabayaa ciqaab ayaad kala kulmaysaa watii cali amin daalib uu odhan jiray hatafa alcilmu bilcamal wa ila rtahal cilmigu wuxuu keensanayaa ama u yeedhanayaa in lagu camal falo haddii kale waa guuraya waxa weeyaan cilmiga oo aan lagu camal falina wuxuu ka mid yahay tilmaamihii ay lahaayeen yuhuud waxaan filayaa waxaad olo oo aan hadda u baxo oo laga tegey hadday noqoto muujinta kaalinta macadka hadday noqoto boorinta cilmiga iyo aqoonta intaba aadaabta iyo akhlaaqda iyo ku camalfalka cilmiga intaba culimmadii ayaa tidhi annaga gaar ahaan bahda jaamacadda farxad gaara iyo ilqabowsi gaara ayay noo tahay jiritaanka macadkan iyo hirgeliddiisa iyo juhuudda iyo dadaalka aan arkayno nimankaa dhallinyarada ah dadka intaa la isu keenay ardada ahaya welibana waqtigaa kulaylaha ah ee duhurkii dhigaya runtii dadaal badan bay muujiyeen ilaahay khayr badan ha siiyo macadka markuu inooga sheekeynayay sheekh axmed maxamed xaaji nuux oo mudiirka macadka ahu wuxuu tilmaamay inay furitaankiisa iyo buddigiisa lahaayeen hablo ka baxay jaamacadda jaamacadda bariga afrika magaalada buuhoodle ilaa iyo hadda macalimiintiisa iyo maamulkiisuna waa bahda jaamacadda sheekh axmed waa ardada aadka u firfircoon ee aadaabta iyo aqoontaba ku suntan xalaqaadka masaajidada hadday noqoto ka muuqda weeyaan ragga kale ee la dhiga ee macalimiinta la'ana sidaasoo kale weeye waa ardadii waxa weeye jaamacadda ama ka qalin jabinaysay ama dhiganaysay inta halkan fadhida ee culummada ah ee hadashay dhammaan waxa weeye ama waa macalin jaamacadda ama waxa weeye waa arday dhigta ama waa mid ka qalin jabiyey runtii ilqabowsi gaara iyo midhadhal tacabkii culimmada ay geliyeen soomaaliyeed ummadooda ayaa noo muuqda runtii guddoomiyaha jaamacadda bariga afrika doctor cabdulaahi cabdisamed cali xasan iyo mas-uuliyiin kale ayaa halkii ardayda waxay ku doonsiiyeen abaalmarin iyo shahaadooyin loogu talagalay waana duxfadii shanaad ee ka qalin jabisay macadka khadiija ee ku yaala buu hoodle waa cali cusmaan saalo dhagjar barogta fiishka caalamiga smaal news buu hoodle